xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa barnaamijkiisii khayriga ahaa ee la afur wadani soo gaadhsiiyey 80 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee degan magaalada berbera deeqdaasi oo lagu qaybiyey xarunta dhexe ee xisbiga wadani ku leeyahay gobolka saaxil ayaa waxa ugu horreyn ka hadashay leyle muuse qulumbi oo ah madaxa samafalka xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana sheegtay in aan deeqdan iyo barnaamijkan la afur wadani aanu ahayn mid olole oo hambalse dadka masaakiinta waxa ay sheegtay inay dad muxsiniin la soo baxeen deeqahani ay qaybinayeen muddooyinkii ugu dambeeyeyba oo soo gaarsiinay ee sadaqadii mashruuci la afur wadani 80 qoys oo ka mid ah masaakiinta danyarta ah ee ku nool ee magaalada berbera oo lagu soo ururiyey dadkaasoo ah da'daadu jilicsan oo ay ku jiraan dad naafo ah oo ku jira qaar banaanka jooga soo geli kari waaye halka raashinka lagu qaybinayo ma aha markii ugu horreysay ee uu mashruuca wadani yimaado ee magaalada berbera markii ugu horreysay ee laataa furay mashruuca way ka qayb qaadatay magaalada berberi iminkana waan kusoo noqonay magaalada berbera waan ka qaybinay mashruucii oo maanta kusoo gabagaboobay magaalada berbera oo 10 kii cishi ee ramadaan ee ugu dambeeyeyba ka socday magaalooyin badan oo ka mid a wadanka somaliland waxaan halkan aada iyo aada uga mahadcelinayaa howlwadeenadii igala qayb qaatay ama igu soo taageeray in uu mashruucan igu galo oo aan keeno somaliland oo aanan tiro koobi karaynin oo ku kalalo dafaha adduunka waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa intii kasoo qayb qaadatay oon leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka inuu saaro dhammaantiin qofkii kasoo qayb qaatay ma aha dad aan kaga doonayo dadka nacod waa dadka masaakiinta ah ciddii doonaan ha taageeraan xisbigii doonayaan ha taageeraan waa laakiin waa dad masaakiina oo danyara oo u baahan taakulo u baahan oo in la caawiyo u baahan ayaan aanu ku gaarsiinaa meel walba ha joogaan siyaasadda ama ciddii doonaanba ha aaminsanaadaan laakiin waa sadaqo ay soo dhiibteen dad muslimiina qaar ka mid a dadka danyarta ah ee qaadanaya raashinkaasi iyaguna waxay dhankooda uga mahad celiyeen xisbiga mucaaridka ah ee wadani dadkii loogu talagala inaan ahay ilaahay arkii eesaa ilaahay ka gaarsiiyo yaan ilaahay uga baray rooda imaadaa soo doontay kaarka mise gurigaaga lagugu keenay gurigaygaa lagu keenay walaal waxaa way toban anigo iska fadhiya todobadii caawisimaanigo iska fadhiya gurigayga wartiisa ayaa laygu keenay magacaygu waa mustafa maxamed cilmi macalinka ahaa gobolka saaxib faalanka qaba deeqda furada aynu soo gaarsiiyeen wadani oo aanay ku jirin siyaasad iyo codna aana cid kaga dono cindallaahiya waxaa lagu ducanaya miisaanka xasanaad ilaah u saaro ciddii keentay ciddii soo abaabushay ciddii la soo gaarsiisay waxaan u rajaynayahay miisaanka xasanaadka ugu daro gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka saaxil axmed cali faxle iyo xoghayaha xisbiga ee gobolka saaxil faarax suufi iyaguna waxay tilmaameen in sannad waliba laga qaybiyo barnaamijka la afur wadani gobolka saaxil codna lagaga dooni maayo dadkan danyarta ah iminka noomalalihii nooga ololeeya waayo waxay u soo dhiibteen madaxa samafalka ee xisbiga wadani leyla waxaanu leenahay ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiyo sida aad noo soo gaadhsiisay waana 80 qoys oo danyar ah halkii aad ka soo saarteennaha ilaahay ha idinku bedelo khayr iyo ajar iyo xasanaad ayaanu idin leenahay annagu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa maalmii ugu dambeeyey ee rabadaan dhammaanaysa gebageba ahay halkan waxaynu ku qaybinaynaa deeq raashina oo ay noo keentay madaxa samafalka xisbiga wadani leyle muuse qulumbe oo idoo keentay deeq raashina oo ay halkaa aynu aragtaan waxa ay ku qaybisay halkan oo 4 wadani ah 80 qoys oo danyara oo dadkii magaalada ugu jilicsanaa oo lasoo xulaya oo kabarada arkaysaan oo ka muuqata markaa waxaynu u mahad mubaarig niirig telefishinka caalamiga star tv berbera